afar qof oo beeraleyah ayaa khamiistii lagu dilay deegaanka kore ismaamulka koonfurta itoobiya kadib markiiay afduubteen dad hubeysan inkasta oo qiisaskoodu ay bixiyeen lacag madax furasho ah oo dhan boqol kun <muchin> oo bir sida ay sheegeen xubnaha qoyska dhibanayaasha xubno ka tirsan qoyska ayaa u sheegay warbaahinta in beereleyda la afduubay subaxnimadii khamiistii xili loo ay daajinayeen kooxda afduubka geysatay ayaa la sheegay in ay dalbadeen lacag madax furasho oo dhan boqol kun oo bir iyo hal kartoon oo sigaar ah si loo sii daayo shakhsiyaadka hubaysan ayaa ka soo galay dhanka deegaanka iyago oona ka yimid dhanka galbeedka guji ee gobolka oromada kadib markii ay qabqabteen dadkan laoda daajinayay waxaayna u kaxeeyeen kayn lagu magacaabo keliya ayaa laga soo xigtay mid ka mid a helada marxuumiinta in kasta oo lacagta madax furashada la bixiyey haddana waxaa la dilay beeralayda sidaa ay sheegeen qoysasku maamulka agga kore ayaa dhacdadan ku ko qoray bogagooda rasmiga ee facebook iyagooona falkaasi ku tilmaamay mid ay wadaan kooxaha nabadiidka ah ee ka howlgala deegaanka dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in dadkan afduubka geystay ay ahaayeen koox ka kooban lix iyo toban qof oo hubaysan waxaanay sheegeen in arrimo amni oo kale ay horey uga dhaceen deegaanka waxayna soo jeediyeen in wax laga qabto xaaladahaasi oo ay ka mid ka yihiin in la xoojiyo howlaha amniga lagu xaqiijinayo dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo sare ay u kacday afduubyada madax furashada ee qaybo kamida dalka warbixin ay dhowaan soo saartay hay-ada xuquuqalinsaanka etoobiya ayaa lagu sheegay in ay sii kordhayaan afduubyada ka dhacya guud ahaan gobolada amxaarada iyo oromada kuwaasoo lala xidhiirinayo colaadaha ka socda dalka xdc t